waxay leedahay xanuunka masaxa xanuunka qabaabiyona xanuunka qabaabiyow ay wax ma wax qabsan karo darma dhaqan karo hilib ma jaray karo wax aan had gacmaha qabsan karo male lugaba xaarka hore xalay waxa igu soo darsan xaarka hore qabaabiyona iyo labada gacan ee maanta lacag ka dijeeta ay ku jirto waxa ka cabsana ilaahay dirtiis qofkaana duu caawiso kasoo qaad maalinta adi uurka hooyada ay ku jirtay hadii hooyada la dhihi lahaa hadii aan lagu qalin cunugaaga lagaa markii yacni lagama yaabo inaad si caadi u dhashid aragti u tuna sheegaan ee hooyada shilin haysan laheyd adigii ayada nafsadii labadii naf halis ku jiri lahayd maxaa yacni sidee jeclaa lahayd adiga qof lacag haysana adduunyadan uu joogi lahaa sida adigoo kale asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu daawadayaal meel walba adduunyada ka joogtaan kaad nagala socotaan waa soy film studio channel aniguna waa saaxiibkiina casoe waxaa idin leeyahay maalin wanaagsan run ahaantii asxaabta waxaan ku sugnaa guri ka mid ah oo ay ku nool yihiin qoys masaakiina oo dhibaataysan mar jajab horta saaad ogtihiin adduunyadan inta la taagan yahay oo la joogo oo la nool yahay ay dadku walaal yihiin ay dadku iscaawin karaan ay dadku wax isu qaban karaan ay dadku isgarab istaagi karaan horta noloshuna sideedaba dadku uma wada sinna qof baa lagu intixaamayaa oo xaalad isaga jira nolosha qofna waxa waaye noloshii isugu aadan isagana imtixaan kaloo noloshiisa iska haysto runtii adin waad ogtihiin intaan baxay noloshiida yacni idinma soo gudbiyo xaaladda noocaan oo kale qofbaa dhiban ama qofbaa u baahan caawinaad ama qofbaa sidaas aan idinma soo gudbiyo sababtu waxay tahay horena waa idinkugu sheegay idinkaga cododaartay ani waxaan necbahay mas-uuliyaddaas weyn inaan qaado oo ah qofkani haddii aad dadka yacni u weydiiso garab iyo caawinaad aad u weydiiso mas-uuliyad badanaa ku korayso xaquuq fara badanaa ku saarnaanayso waajibaad badanaa lagaa rabaa inaad gudato anina waad ogtay waxaan iskaa qof iska mashquul badan marka waxyaabaha aan badanaa ugu meermeereysto waxaa ka mid waxyaabahaas badanaa waxaa jiro dad yacni sidaas oo kale ani ila soo xiriiro rabo in yacni maadaama janalkan dad fara badan ay ku xiran yihiin in yacni baahidooda aan gudbino laakiin waa ka cudur daartaa waxaan u gudbiyaa youtuberada saaxiibaday ah ay rabo barnaamijyada noocaasa inay markaa ayaga qabtaan daneynayana okay ahem shay saakay aniga jiifo arrin laala yaabay oo la seexan waayey oo aan ka seexan waayey oo aan ka mamarsiyoon waayey yaa runtii isoo kicisay halkaan isoo fariisisay waxaa la joogaa gabar walaasheeya magaceeda la yihaahdo kutweyn waxay ka mid tahay qoysaska ku nool degmada xamar jajab runtii xaalad adag aad iska haysato saad u jeedin horta waa qof iska disable oo halugla waayo lixdeed maxataa ma ahan waxay haysataa caruur yar yar oo isma dhaanta ah oo noloshoodii yacni ku adag tahay aabahoodii shaqo ma hayo qof iska xubsataa waaye oo dadkan waxa waaye muruqmaasha ah oo guryaha dhiso saasay tahay isagiina noloshii yacni shaqadii hadda magaalada shaqo ma jirto waa ku soo adkaatay wax kastan waxay iska yihiin inta badan garabgaraba iska noqdeen shaqooyinka qaar muhiimadda waxay tahay dadka la daawanayo soomaaliyay dad muslimiin ayaa tihiin waxaan rabaa inaan maanta idinla wadaago noloshan emotionka ah oo dhibaatada culus ee qoftaan walaasheena haysato intiya waxaa u sii dheeraatay oo markaan ugu soo darsamay xaalad adag oo halis ah xaaladaasi waxay tahay iyaduna way noo sharxi doontaa in ay tahay qof xaamila oo uur leh waqtigeedii dhalmadina la gaaray dhakhaatiir fara badanna ay u tagtay isbitaalo waaweyn tagtay markii la baarana loo sheegay in uurkani uu yahay mid qaliin keliya ah oo operation ku oo yacni ama surgery marka lagu sameeyo qofkana la operation gareeyo kadib le markaa yacni canugaas uu dhalan karo si kale aysan ku dhalan karin haddaba markii xaaladda noocaas lagu soo sheego adigana noloshaada maanta haddii aad quraacad qadadaada meel ku haynin haddii aad qadaysan cashadaadaysan meel saareen waad dareemi kartiin qofka xaaladda uu geli karo dhibaatada uu mari karo odaan walaasheena waxay noo sheegtay in isbitaalo xataa ay tagtay oo loogu talagalay dadka in si voluntariya ama lacag la-aana loogu gargaaro saas ay tahayna loo si hoose loogu sii sheegay haddii aysan lacaga bixinin in laysku dabaalin doono marka horta waa arrin aad iyo aad u xanuun badan waxay tiri ma seexdo ma fadhi karo ma jiifo karo ma nasan karo xanuun fara badana ahaayo waxay leedahay imaan in laga soo saaro laga qalaan jeclaan lahaa laakiin lacag iyo waxaa loo baahan yahay iyo dhaqaale loo baahay wax aa haystana male marka ani saakii waxaa taleefona laga soo waa waxaa leedahay qofkaasaa jira dhiban ayad markii taleefon lagu dhiibay waxay ii sheegtay in yacni igaga baahan tahay in aan janalkayga dadka ku xiran
oo muslimiinta walaalaha oo dunida kale joogo soomaalida in aan u gudbiyo dhibaatadeeda haddii iyaga ay u gargaari karaan. Marka waa dareemaysaa qof nafsada markay meesha ka marayso waa xaalad aad iyo aad u adag. Marka waxaan rajaynayaa in bal kutuwi aan ku wareejiyo mikrofonka dhibaatadeeda idinla wadaagto. بسم الله الرحمن الرحيم بالله من الشيطان الرجيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته والله ياك يا سومالي وحنا السنة يا إنا قرب السنين جور حنو سنة هاي حتى خارك هرا خارك هرا حتى كبابي إلى جرت إيه خارك دمبو هذا نحاملة هاي وحنا ربا إن الله خلاص بريت حتى خلينك يبريتو كبيعي وحنا هالسنة مجرو وحنا جعله إنا قرب السنين way yahay in sida aad noo sheegtay in hadii aan soo filim miskutubi waxaad noo sheegtay in lacag lagu xujeynayo isbitaalada lacag lagaaga baahan yahay oo daawadiis xataa hadaa loo khal xataa daawadaasi oo daawadiis aan gadanayo oo haddana aan kun haasin oo isku foon garay aan haasin saadu jeediin waa dareemi kartiin qofkan waa hooyo adiga hooyo ku dhashay maanta lacag hadii jeebkaaga ay ku jirto waxaad ka codsanaa ilaahay dartiis qofkaan inaad u caawiso ka soo qaad maalinta adiga uurka hooyada aad ku jirtay haddii hooyada la dhihi lahaa haddii aanan lagu qalin cunugaaga lagaa markii yacni lagama yaabo inaad si caadi u dhashid aragtii utudhan sheegaan hooyada shilin haysan laheyd adigii ayada nafsadii labadii naf halis ku jir lahayd maxaa yacni sidee jeclaa lahayd adiga qof lacag haysanaa dunidan uu joogi lahaa sida adigoo kale qofkaasi maxaad ka jeclaa lahayd inuu ku caawiyo jeclaa lahayd marka waxaan waa adduunyo annaga ka tiim sooya ahaan waxaan ballan qaadaynaa inaan garab siin doono u caawin doono intii aa awoodnana aan ku caawin doono laakiin annaga keliya wax uma qaban karno idinkan waxaa loo baahanya inaad caawisaan aynu dad fara badan oo ilaahay dhaqaalihi u dhiibaa jiro oo dhaqaalo fara badan xataa maaha haddii maanta adii $100 aa haysatid qof walaalkaa $10 u dhimanayo inaad ku xisaabtamina loo baahanya boqol la haystaa kortagkaas qofla badbaadinaysaa qofkaas waa inaad ku caawisaa aad ku badbaadisaa marka ani waxaa idinka codsanaya ka xasanahaa ilaahay dartiis inaad qofkan masaakiinta usoo caawisaan wallaahi noloshaa daad artina ku jirto caqligiina ma ogolaanayo wax uu waxa waaye qofku uusan kaalin karin damiiriyan waay caruur yaryar aad joogto waxaa lagu leeyahay ilmaan hadda markii dugsiga aadan xataa wax ay cunaan lama siinin hadday soo noqdaan waxay cuni lahaayen meel laguma ogo waxa waaye noloshu way iska adag tahay iyadoo adkeed ta nolosha iskaba dhaafo aabood maalinta usoo helo maalinta usoo helo cunaan maalinta usoo helo iska qaba ilaahay goodaa umaqan laakiin noloshii waxaa ku soo darsantay xaalad caafimaad oo nafsad ay ku go'i kartaa ku soo darsantay sidaad u jeediin waxay leedahay xanuunka masaa xanuunkaaga kabaabyo waay wax ma qabsan karo dhar ma dhaqan karo hilib ma jaray karo wax aan had gacmaha ku qabsan karo male lugaaba khaarka hore xalay waxa igu soo darsamay khaarka hore gabaabyoona ebel labada gacane wax aan gacmaha ku qabsan karo male kaba uu ka waxa iga daran ba gabaabyada taas aad u jira xasana way yahay asxaabta aad u mahadsantihiin runtii waxay ila tahay in aad fahmi kartaan xaaladda meesha taagan inaad fahmi kartaan waa wii cunug iyo hooyo oo uurkii ku jira cunugi la dhahashadii 11 beri ka hor waxaa tahay operation bishanteeda wada operation tahay da bisha maanta ma qaa 16 waa bisha marka intaas waa imaamirnaynde hanta xalay u tahay xalay waxay dhaheen soo diyaar garow in qofka dadkaasiiti wax la'aan wax qabanayaan soo diyaar garow berito waa lagu qalaa oo arbacade beri waaye arbacada asxaabta xilliga aan videoga aan hadda maanta idin soo gudbinayno waa talaado waxa noo dhimanaa saacad iska insha allah muhiimadu waxa waaye waa ogahay dad badan oo bani aadamnimadu ku dambayso oo naxariis leh oo jirkooda damiir ku jiro inayna daawanayaan waynu kusoo caawin doonaan insha allah sidaa rajaynayo in asxaabta taleefanka nambarka oo aad yacni qofkan ka caawin lahayd shaashada insha allah kusoo qoreyna waxaa rajaynaynaa in markaas nambarkaas la soo xiriirto aad qofkani walaalkaa waxaad u qabanaysana markaas aad u qabato laakiin dadnimada bini-aadamnimada islaamnimada intaasba waa nooga filan tahay in aan arrintan ku fahanno xaaladda meeshay marayso adiga ugu dambeyn dadkaa dhibkaaga waad u sheegatay walaalaha ku daawanaa
adiga waxaad u sheeg maxaa adiga ayaga si qaasqa sideed wax uga codsanaysaa maxaad ka codsanaysaa inay garab i siiyaan oo si muslimnimo garab iigu siiyaan oo walaaltinimo garab iigu siiyaan ayaan oo codsanayaa waayaha daawadayaal waxba yaan warka laydin ku daaladin waa u jeedaa walaasheena ku tubeeyey xaaladeed way adag tahay muhiimadda ugu weyn hadda waxay tahay nafsadeeda iyo canugaas nafsadii sidee loo kala badbaadiyaa toban iyo shan maalmood toban maalmood kahor qofka la dhaqaliin hata ilaa hadda ilmihii ayagana isdhex yaalaa qaliinkiina weli aanan marin taasaaba halisaaba xilligan qaadee nooshaa alxamdulilah qofkii ay weli kala badbaadsayeen marka waxaa rajaynayaa inaan sida ugu dhaqsiyaha badan aan ugu gargaarna haddii aan naakiim sooyo billaahi caleyk idinkuna waxaa rajaynaya inaad sida ugu dhaqsiyaha badan nala soo xiriirtaan sababtu waxay tahay waqti ma hayno qofkani waqtiga wax noo soo gudbisay ee annaga wax nala wadaagto loo sheegay inaan annaga jirno waa waqti iska gaaban saacado ka hore haddeerna waa saacado wax iska dhiman beritaan yaro meeshinkaaga waa inuu qabsanaa sida ugu dhaqsiyaha badan haddana annaga waxaan maraynaa subax yacnii adiga barkaa maraynaa shan saac subaxnimo camal ay noo tahay marka beri saacadahan oo kale waxaan rajaynaya in barnaamijkan insha allah uu hagaago hadduu ilaah yara idinkana waxaa idinka rajaynaynaa inaad sida ugudhaqsiya badan aad noo soo xiriirsaan aad baad u mahadsantihiin ugu dambeyn waxaa idin leenaa jasaakallah kheyr mar walba adduunyada ka joogtiin aan isu gargaar ahlay saxaabiya caawi walaalkaa maanta dhiban si beritu adigana markaas aad u hesho wax ku caawiya aakhiradaada markaas aad ugu liibaanto maasalaam.